guddiga beeraha bariga burco ee ololaha ee xisbiga kulmiye ayaa waxa ay socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha ololaha ee xisbigaasi ay ku mareen deegaamada bariga burco iyo sidoo kale gobolka saraar. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale burco ka soo diray. Wefti isugu jira Unqaal iyo guddida garaadag oo hogaaminaya Caaqil Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa socdaal ay ku dardargelinayaan adkeynta nabadgelyada iyo ololaha xisbiga kulmiye waxay ku mareen qaar ka mid ah deegaanada gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhodle. Bulshada deegaanada ay weftidu martay oo ka sinaa taageerada xisbiga kulmiye ayaa dareenno midaysan ku qaabilay weftidani. Waxaanu isku wacyigelinaa culimada iyada iyo codkarka iyaguba inaanu ilaalino ammaanka. Ammaanku waxa weeye waa waxaanu ku dhisannahay jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba jir hadday tahay anigu waxaan runa idiin sheegay hadduu laba jirka yahay inay xididkoodu raacay. Xididkana lama qaali karo, lama soo saarkay qadiyadda xididkooda inuu raacay kulmiye. Haddii ay tahay degmada Baldhig, waxaan idinku bushaaraynayaa degmada Baldhig inaan loo tilmaamayn xisbiga kulmiye inay dhammaanteed sagiir iyo kabiir role iyo caruur rag iyo dumar ay ka siman tahay xisbiga kulmiye. Ay dhammaanteed isku wada raacday helayna warka nuxurkiisii noo dhacay dhammaantay. Waxaanu laabta horta ku wada gutannay halka ay noogu taliyeen waxgaradka iyagu inaanu wada jeesan. Tuuladan Jaanqabar waxay tahay ninkii ogi waa ogi. Annagu waxaanu nahay haddii beesha aanu u hadalla ama deegaanka coodanleba aanu ka hadallo, waxaanu nahay dad isku mida, dad xisbiga isu halgamay, iminkana geesta kale weftidan isugu jirta Cuqaash iyo guddida garaadag oo goobo kala duwan kala hadlay bulshada ay la kulmeen ayaa kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan sidii uu mar labaad hoggaanka dalka ugu guulaysan lahaa xisbiga kulmiye. cusub lama soconno. Horta marka hore waxaanu la soconnaa wixii aynu ku tashanay, hore ugu tashanay, dibna aynu ugu tashanun baanu la soconnaa. Ayaynu waxaynu ku tashanay inaynu xisbiga kulmiye taageerno. Weftidii guddidii sare ee guud iyo tii hoose iyo Cuqaal iyo waxgaradba waan u wada soconnay, waxaanu u soconnay iyada oo raggiinani raggii aanu ku wacdigelin lahayn nabadgelyada uusan ahayn, haddana allaha weyn ee waaxidka ah inaynu la kaashanno oo insha allahu tacaala ilaahana ka barino inana ku dadaalno nabadgelyada. Waxaanu ahay wefti soconaysay oo xagga nabadgelyada iyo xagga xisbiga iyo xag dhinac walba ka soconaysaanu nahay. Waddan kale idinkaaba ku hadaya dadka kale xisbiyadu way guurayaan, marka ay kala helaan way guurayaan oo way iska tegayaan. Meesha idinka ku hadayo leh madaxu miyuu idin raacin? Dhexdiinnana walaadiyay kala gelin, naanaysilayaala idinkala raacin, waktigana ha iska luminina. Hogaamiyaha xisbiga kulmiye maanta wuxuu ku suntan yahay ama siyaasad dabadeed ha ahaato ama mid daakhiliyeed ha ahaato, hogaamiyaha ugu waxqabadka badan leh ee ugu wanaagsan ee ugu dimuqraadisan ee isagoo teeramkii labaad u haray maanta tanaasulay ee uga tanaasulay in cidda xisbiga kula jirta ay noqoto maanta musharax, isagana aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu ducaynaynaa aad iyo aadna ugu mahadsanyahay. Haddii aan odayaashii iyo sida la sheegayo salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii reerka iyo waxgaradkii iyo Cuqaashii iyo wadaadadii iyo culimadii iyo haweenkii wixii waxa weeye gobolka Togdheer iyo inoo joogay waddankaa la joogo, waxaanu isla qaatay markii hore waa ogeydeen garadag, markii labaadna burco ayaa dib loo isla qaatay oo warkii labaad ka soo baxay oo laysu wada yimi oo ciddii wax lala galay iyo ciddii markii hore wax isugu keeni jireen mar labaad dib loogu cusboonaysiiyey. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.